magaalada Hargeysa ee caasimadda Soomaaliland ayaa waxa lagu qabtay munaasabad lagu xusayay sanad guuradii shanaad ee shirkadda caymiska takaful. Samaale Cabdikarinle ayaa warbixintaasi magaalada Hargeysa nooga soo diray. Madashani oo ka qabsantay mid ka mid ah hoteelada waaweyn ee ku yaalla magaalada Hargeysa ee caasimadda deegaanada Soomaaliland ayaa ahayd madal lagu xusayay sanad guuradii shanaad ee shirkadda caymiska ee takaful. Munaasabadina maba xafladdin u ahayd mid kulmiisay madax, culimo, siyaasiyiin, maqooyahan, dhalinyaro iyo sidoo kale marti sharaf ayaa ahayd mid aan hore uga dhicin deegaanada Soomaaliland iyo sidoo kale caasimadda Soomaaliland ee Hargeysa. Horeynba waxaa madashaasi furay kana hadlay culimaawdiinka iyagu ka soo qayb galay munaasabadani lagu xusayay xuska sanad guurada shanaad ee shirkadda caymiska ee takaful, isla maraantaana ka qayb culimaawdiinka shirkaddaasi ka caawisa dhanka shareecada Islaamka iyo diintaba. bulshada islaamku waxay macnaha ku samaysaa noloshoodu inay wada jiraan oo ay iskaashanayaan. Iskaashigaasina uu noqdo mid saxa. Cumar Xuseen Xaaji Cumar, gudoomiyaha shirkadda takaful, uu isaguna xafladdaasi ka hadlay, isla maraantaana sharxay ahmiyadda shirkadda ay bulshada u leedahay iyo sidoo kale caymisyo cusub ay shirkadda takaful soo kordhisay. Yaan waxtarnaa bulshada Soomaaliland meel walan ka shaqeyno waxbaana ku celinaa. Abaarihii qayb baanu ka ahay duufaanadii shirkadii ugu badnayd 1500 oo reer baanu daweynay oo gobolka Awdal. Cusbitaalada intaa kama gacan marnin, hadday dhis tahay iyo hadday qalabayn tahay iyo hadday kubcin caqli tahayba. Caawa maxaynu halkan u fadhinaa? Waa laba qodob markantaa laga yimaado. Mid waxa weeyaan halkaasaad ku arkaysaan wax loo yaqaano surprise sharing, waa dheeraadka Sheekh Maxamed Jaamac Maxamed Cali Garle ayaa ka hadlay oo yidhi muxuu ahaa in dadka wax lagu celiyo oo nidaamka aynu kaga duwannahay caymiska xaaraanta. Ummaddii aana dhibaatada ku dhicin baan caawi doonaynaa inaan wax ku celinno. Dhanka kale waxaa iyaguna munaasabadaasi ka hadlay xubno isugu jira shaqaalaweynaha shirkadda takaful, marti sharafti iyagu ka soo qayb galay munaasabadaasi iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka socday saddexda xisbi qaran ee kulmiye u codiyay wadani. Waxaan takaful ku hanfalyeynayaa talaabada weyn ay qaadeen xagga caafimaadka. Caafimaadku si loo nahay waa nolosha, noloshuna waa caafimaad. Runtii adigu kastoo ka qayb qaatay bilowgeedii haddana weli caymiska maan gelin, laakiin laga bilaabo caawa aniga iyo qoyskaygu warbixinaa oo waxaan u baryanayaa riskiga noocaas iyo duruuftaa jirtaan u baryanaya. Iyagu waa la yaabo anugu kolleyga wixii daana qaban karayay markaasoo dawaajidna igu lahaay oo xillaan hayay cid amaan ula hadlaamaan ula tago amaan dhiirigeliyay. Waxaan isinu dhiirigeliy, laakiin uga baxayaa run ahaantii bimunaasab ahaan maalin walba waxaynu maqalaa ama usbuuc kastaba dhowr qof, 3 ilaa 5 qof average taqriiban baa shil gaar loogu dhinta Hargeysa iyo hareeraheeda ama waddankaba. Waxaasina waxay ka imanayaan darawal xumo iyo shuruuc iyo nidaam la raaco aan jirin. Waxaa madashaasi ka qayb ahaa isla marahaanta aana ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka socotay xukuumadda Soomaaliland oo ka mid ahaayeen wasiirka wasaaradda horumarinta jidadka iyo gaadiidka Soomaaliland, wasiirka wasaaradda arrimaha bulshada shaqada iyo qoyska, wasiirka wasaaradda isgaarsiinta iyo tignoolajiyada iyo sidoo kale wasiirka xigeenka wasaaradda qorsheynta qaranka. Saaxiibka Cabdicasiis Soomaale iyo Hinda waxa ay sheegeen inaan ka mid noqon doonaan macaamilka shirkadan Takaful Insurance. Ana insha Allah waxaan halkan ka sheegayaa inaan noqon doono qofkii saddexaad ee ka qayb gali doono insha Allah. Hay'adaha dawliga ah qodobka 19-aad waxaan jeclahay in aad iska soo diiwaan gelisaan wasaaradda shaqo-gelinta biidmi Ilaahi Tacaala. Ugu dambeyntii waxaa madashaasi suwaaf meereysoona xidhay gudoomiyaha aqalka golaha wakiilada Soomaaliland Baashe Maxamed Faarax oo isaguna madashaasi ka qayb ah. Marka waqti dambe ugu joognaa aniga waxaan u kacay waxa weeye wixii la oran lahaa waa la yiri inaan soo xidho xafladda. Xafladduna waa gabagaba waa dhammaatay. Aad iyo aad baan u mahadnaqayaa dadka ka soo qayb galay
waxaan u baahanahay wax badan oo badan in dalka ku soo korino sidaas cayriska soo kale marka munaasabadani waxa iyaguna ka qayb ahaa macaamiisha kala duwan ee ku xiran shirkadda Caymiska ee Takaful halkaasii lagu gudoonsiiyay isla mar ahaantaana ay shirkadda Takaful ku gudoonsiisay shahaadooyin iyo sidoo kale hadiyada Caymiska macaamiisha kala duwan ee ku xiran shirkaddaasi tan iyo intii laga aasaasay Soomaaliland Soomaali Cabdi Axmed Karin Kalsan TV Hargeysa